degmada buuhoodle oo ka tirsan gobolka togdheer ayaa si ballaaran looga taageeray madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliland dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyadoo ay shacabka ku dhaqan degmadaasi ka soo horjeesteen hoggaamiyaha magaalada Laascaanood Mustafa Firdhiye oo dhawaan uu ka hadlay isbeddelka Soomaaliland ka dhacay kaasi oo sheegay in aanay iyaga u muuqanin هذا maxay ka dhigan tahay taageerada degmada tan shacabkeedu ay ku soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliland dooratay iyadoo ay xukuumadda uu soo dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro qorsheynayso inay boqolka cashee ugu horeysa maxaabiista la isdhaafsado oo ay soo gabagabeyso xisadda colaadeed ee ka taagnayd saddexda gobol ee bariga Soomaaliland duleedka magaalada Buuhoodleena waxa isku hor fadhiyay bilihii ugu dambeeyay ciidan beeleedyo halkaasi dagaal qaraari ay ku dhex mareen hadaba taageeradan madaxweynaha cusub ay u muujiyeen dadka reer Buuhoodle iyo sida ay uga soo horjeesteen jabhada magaalada Laascaanood ayaynu warbixinteena ku falaqeynayna degmada Buuhoodle ka tirsan gobolka Togdheer ayaa mudaharaad ballaaran ka dhacay kaasi oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliland dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro iyadoo looga soo horjeestay hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaanood Mustafa Firdhiye oo ka soo horjeeda inay dadka deegaamadani ku wada noolaadaan nabadgelyo labadii sanadood ee ugu dambeysay ayaa Soomaaliland ay aad u kala fogaatay saddexda gobol ee barigana waxa ka taagnaa colaado kuwaasi oo si joogto ah u soconayay hubka ayaa u galay gacanta qabaailka iyadoo ay reer waliba haatan ciidan gaar leeyihiin balse xukuumadda cusub ee Soomaaliland ka dhalatay ayaa buugsiya siyaasadeed waxa ay ku xustay sida ay u wajahayso xiisadahan ka soo noqnoqday gobollada bariga iyo deganaansha la'aanta ka taagan markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ayaa waxa isbedelay guud ahaan ba jawigii ay gobollada bariga ku jireen iyadoo ay iska soo daba dhacayso taageerada madaxweynaha kan lagu soo dhaweynayo magaalada Buuhoodle mudaharaadkan maanta ka dhacay ayaa micno weyn u sameynaya Soomaaliland iyadoo ay ka dhigan tahay in ay suurtagelinayso midnimada iyo isku soo dhawaanshaha deegaamada tan sababta ay uga soo horjeesteen jabhada magaalada Laascaanood una taageereen madaxweynaha cusub ee Soomaaliland ayaa goob joogayaal warbaahinta xuquuqaha u xaqiijiyeen inay tahay culaysyo dhaqaale oo soo wajahay deegaankaasi iyo dagaalkii ugu dambeeyay oo soo gaarsiiyay waxyeelo weyn kaasi oo ka soconayay muddo maalmo ah halkaasi haatanna ay weli ciidamadii isku hor fadhiyaan deegaamada tan ayaa go'doon galay labadii sanadood ee ugu dambeysay waxaana cirka isku shareertay maceeshada iyadoo ay dadku noloshoodu halis gashay tanina waa sababta haatan ay lagama maarmaanka u noqonayso inay Soomaaliland isku furanto colaadana lasoo afjaro iyada oo hubkana lagu soo celin doono gacanta dowladda sida ay qorsheynayso xukuumadda haatan talada qaban doonta ee ugu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda degmada Buuhoodle oo ka mid yahay xagla toosiye kuwaasi oo waxba ka soo waayay go'aankii ay qaateen laba sannadood ka hor haatanna qorshahooda iyo ujeedadoodu tahay inay ku soo noqdaan Soomaaliland oo wax la qaybsadaan marka la isku soo xooriyo dadkan mudaaharaaday maanta ayaa waxa ay jawaab u noqonayaan hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaanood Mustafa Firdhiye oo kasoo horjeestay isbeddelka Soomaaliland ka dhacay dhinaca xukuumadda dhalatayna waxa ay u noqonaysaa tallaabo dhiirigelin ah oo ay qorsheheeda ku siyaanba qaaday.